dhaqtarkan qiimaha badan leh ee baahida weyn Soomaaliland qaranka Soomaaliland u qabo oo dhulka ugu baahida badan qaybaha caafimaadka ma la isu geeyo qaybta ugu caafimaadka ugu muhiimsan ama ugu baahi badan ahay tahay runtii dhaqtaradeeduna runtii aad ugu yar yihiin oo dhaqtarada kale ay ka yar yihiin oo runtii intayna soo martay in kooban tahay inta joogtaan ay kooban tahay in doctor jaamac noo furo clinic runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa waanu baaraynaa waanu ducaynaynaa ilaahay waxaan baraynaa inaa cimriga u dheereeyo ilaahay caafimaadka u daayo si uu muddo badan noogu shaqeeyo inta xanuunsanaysana u daweeyo dhalinyarta dhakhtarada ka baratay dhakhtarnimadana sidaa uu sheegay ay ka faa'iidaystaan oo iyaguna wax ka dababartaan oo beer dambe ay ka dababeeranto runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa waxaa kale ugu hambalaynaynaa inuu dee qubajoogii Soomaaliland uu tusaale u noqonayo in nin walba oo sareey Soomaalida aqoon leh fiilku doonaa bartee maanta dalkeenu yahay dal curdina oo inka dhismaya oo horumarkiisa balow yahay waynu u baahannahay nin kasta oo aqoon leh oo dibadda kumaaratay ku guulaystay nolosha inuu kusoo noqdo halkani oo dadkiisani dalkiisa wax taro aad bay nagu baahannahay waxaa leeahay qubajoogda isku iloobinoo labada caruur intoo afarta caruurad haystaan oo mashquuline waxaa qurux badan inaad aakhira u sii dhigataanoo ummaddiinna aad iyo ku baahan inaad u soo noqotaan ood khibraddiina kula soo noqotaan ood dhaqaaliina kula soo noqotaan iyo loo baayartii oo la iska daydo wanaagga ayaanu baahnay runtii waana dadka tusaalooyinka midan buu ka mid noqonayaa jaamac iyo halkan oo kamid oo dalka usoo gurmaday ama kasoo qayb galay maalgelintiisa oo maanta maqaad eegto dee quruxdan hargeysa maanta leedahay keliya male ganacsatadii wadda kasii deganeydee in badan bay qubajoog runtii leeyihiin oo dad badan ay usoo martifaxayteen inay ka qayb qaataan horumarka dalkani quruxdii caasimadaha magaalada waaweyna maanta ay wada dhismoogii aad iyo aad u kordhayo hoteelo qurux badan dalxiiskii maanta dadka soo jiidan kara marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii aan baaraynaa xaafadana si gaara iyagu si nasiib baato dee soomaalida haddaan dharinin ka u dhow malafta kala baxo waxaa la yaabaa ninka booraba jooga amba barberiya burca jooga hargeysada kaleba dee kaga nasiib badan yihiin oo nasiibkooda iyagana dhammaana dee qaran ku adeegayayo marya galbeedba uu adeegayaa maanta jaamaca oo cid kastoo dhibaatadaas dareensanay caawa markii halkay naga daawato way soo yigsan doontaa runtii sidaa la sheegana way fidi doontaayo waxaa laga yaabaa inuu gurigoo dhambe noqdo cisbitaalku noqdo saas iyo muuqataa aad iyo aad baad umaadsantihiin isaga iyo barwadiisa waynu ducaynaynaa waynu u hambalaynaynaa runtii.